السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ولا ليال ما يدين سوغار دي وركة المامية إن إقامة دها تدكا تركي جوغا أن ديبلوغ عسبوني سين دونين وسؤاشي أقبض نايد إتدبات كان ليسوي ديني بل سؤاشي حقيقة دي ذو محيطهي إقامة دها عسبوني سين تيدي ميالة جوشيي waa waxa aad ku daawan doontaan hadii aad laydmo muqaalkan hadii aad ku cusub tahay channelka subscribe saar insha Allah walaalaha kale ee Turkiga jooga ee jecel xogta in la wadaagana la wadaag ama dadka daneynaya inay yimaadaan bismillaahir rahmaanir rahiim alxamdulillaah wassalaatu wassalaamu ala rasuulillaahi sallallaahu alayhi wasallam maalinimadii 22kii bishii November sanadkan 2019ka oo maalinimo khamiis ahayd waxaa soo baxay war oranayay in dadka ku jooga iqaamadaha dalxiiska ee dalka Turkiga aan sanadka dib loogu cusboonaysiin doonin go'aankaas oo ahaa go'aan faajico ama war lama filaan ku noqday dad badan oo ajaaniba oo dalkan ku nool Soomaaliduna qayb badan oo kamid ay yihiin warkani waxa uu noqday warka ugu badan ee dadku ay hadal hayaan baraha bulshada gaar ahaan YouTube kana aad loogu hadal hayo halkan waxa iga muuqanayay malaha dhowr iyo toban channel wax ka badan oo Carab ah sida hortiina ka muuqata oo dhamaantood ka wada hadlaya war مهمة أخبار هامة عن الإقامات السياحية في تركيا تفاصيل التعديلات على الإقامة السياحية في تركيا قرار كارثي لأصحاب الإقامات في تركيا وحد على كيسان دمان وحيكوض هاد ليان تشوشين تلا تشوشيي إن إقامة لغب حيو دلك تركيا لسيو دتك أجانب تأه إيو لباتذا أي لاذهي إيو قوان كني in uu yahay go'aan jiray iyo inaan ahayn go'aan jiray go'aan been abuuray inuu yahay arintaasi aan u hubsano waxa aan sugeey muddo toddobaad ah han malaynayaa maanta oo muqaalkan aan duubayo waa 27kii bisha go'aankuna wuxuu soo baxay ama warkani uu soo baxay 27kii bisha warkan waxa la weydiiyay nin falanqeeyay xagga siyaasadda oo Turki ah oo la yiraahdo Yusuf Katib Oğlu waxa wareystay channelka la yiraahdo Channel 9 ee af Carabiga ku hadla wuxuu sheegay warkan inuu yahay war jira oo dawladda Turkigu ay miiska soo saartay si loo hirgeliyo kowda bisha koobaad ee sanadka 2020ka annagu waxaan isku daynay inaan la xiriirno xafiiska immigrationka inama asxaabtayda oo ragga iqaamadaha dadka u xireeya kamida ayaa si toos ah ula hadlay lambarka 157 ee immigrationka waxaanay u xaqiijiyeen inuu yahay go'aankaasi go'aan miiska saaran oo yaala hirgelintiisuna ay noqon doonto sanadka cusub mar hadii aynu aragnay go'aankaasi marka inuu sidaa yahay waxaan doonayaa dhowr qof dhowr arrimood inaan dadka u xaqiijiyo marka hore horta go'aankii ma aha go'aan wali la hirgeliyay mana aha go'aan dawladda Turkiga ka dawlad ahaan ay ku faafisay jaraa'idka rasmiga ah iyo telefishoonada dalka ee rasmiga afka dawladda ku hadla go'aan lagu faafiyay ma aha laakiin waa go'aan miiska saaran oo la doonayo in la hirgeliyo waxa isweydiin la go'aankan maxaa keeni kara go'aankan waxaa keenay sida aad la socotaan doorashadii ugu dambeysay ee dalka Turkiga ka dhacday xisbiga AK Party ee uu hoggaamiyo Erdogan waxa uu waayay gobollo ugu muhiimsanaa dalkan oo ay ka mid ahayd magaalada Ankara iyo Istanbul hoggaankoodii waxyaabaha ay ku kambangareeyeen ama ay ololaha ku galeen axsaabta mucaaradka waxaa ka mid ahayd in ay dalka ka saari doonaan ama ay xakamayn doonaan sharciyada ajaanibtu inay dalka soo galaan oo ogolaanaya arintaasi waxa ay keentay xisbigii in dirbaaxa weyn ku dhacdo waana arinta khasabtay maanta go'aanka noocan in miiska la soo saaro
waayo dalka Turkiga waxaa jooga dad aad u badan oo ajaanib ah. Waxyaabaha aan la yaabay oo iminka toddobaadkan aan ogaaday waxaa ka mid ah waxaa jooga 3 milyan oo Afghanistaniyeena oo dalkan ku jooga ciqaamada dalxiiska ah. Waxaa jooga 1 milyan oo Pakistaniyeena oo dalxiiska jooga. Ka warrama tirada Suuriyaanka iyo Ciraaqiyiinta iyo Yemeniyiinta iyo Masaarida ee jooga. Marka waxaad dareemaysaa miisaanka culus ee saaran dadka Turkiga. Dadka Turkidu waxay aamineen dadkan ajaanibtee dalkooda imanaya ee joogaya in ay qaadanayaan fursadihii shaqo ee qofka Turkigii uu helayay. Waayo haddii qofka Turkigii uu kaga shaqayn lahaa shirkadaha waaweyn 4,000 liiro ama 3,000 liiro, qofka Suuriyaankii wuxuu ogol yahay 1,500 liiro inuu ku shaqeeyo. Taa macnaheedu waxa weeye waxaa laga maarmayaa dadkii Turkida ahaa baa laga maarmayaa, waxaana la qaadanayaa shaqaalahan qiimaha jaban ku shaqeynaya. Arrintaasi waa arrinta keentay markaa in culayskan badan uu yimaado go'aankana miiska la soo saaro. Go'aankan haddaba dadka oo dhan miyuu wada qabanayaa? Maya. Go'aankani waxa uu qabanayaa waxa weeye waa go'aan la soo dhajiyey oo loo soo dhigay in qofka dalka Turkiga ku yimi ama ku jooga fiise dalxiis in laga doonayo sabab uu dalka ku sii joogo. Macnaheedu waxa weeye qofka dalkan yimi ee jooga, markii hore waxaa la sameyn jiray waxaad xiraysan jirtay sigoorta oo ah insurance caafimaad, waxaad xiraysan jirtay warqadaha guri kiro aad ku degan tahay, warqadihiisa ayaad xiraysan jirtay, lacagtana waad iska bixinaysay, wax kaloo lagaaga baahnaa may jirin. Laakiin maanta waxaa lagu weydiin doonaa dalka Turkiga waad joogtaa, laakiin sababta aad ku joogtaa waa maxay? Sababaha lagu joogi karo waxaa ka mid ah caruur baa iskuul ii dhigata, ama aniga ayaa waxbarasho ku jira, waa sabab lagu joogi karo. Caafimaad baan u imi oo dhakhtarkii ayaan ku jiraa, warqadihii dhakhtarkana waa kuwan, iyana waa sabab lagu joogi karo. Guri baan ka iibsaday oo hanti baan dalka ku leeyahay, waa sabab lagu joogi karo. Waxaan ku arkayay baraha bulshada go'aanno sheegaya ama dad sheegaya in laga soo reebayo dalalka qaybtood sida dalalka Yurub, Maraykanka, Kanada, in laga soo reebayo dadka dalxiiskoodu uu u baahanayo inay sabab cadeeyaan ayaa halka iga muuqanaysay. Marka dalka Turkigu inuu ku yidhaahdo dalkan waad joogaysaa laakiin sababta aad ku joogaysaa waa maxay, waa wax caadiya. Sabab la'aan haddii ay tahay waa dalka ka bax. Muddo sanad ah kadib waxaad soo codsan kartaa fiise aad ku timaadid, sanad baana lagu siinayaa. Sanad markaad joogtid dalka waa inaad sababtii caddaysaa, haddii kale waa inaad dalka ka baxdaa. Qorshaha ama sharciga soo baxay waa sharciga noocaas ah, waana sharciga ummadaha oo dhan wada saameynaya. Dad leh iminka Suuriyaanka laga soo reebay, qaar leh waxaa laga soo reebayaa Ciraaqiyiinta, qaar leh Masaarida iyo Yemeniyiinta laga soo reebayaa, waan arkayay. Laakiin ilaa iminka wax xaqiiqa ah ama war la xaqiijiyey ma jiro. Warka keliya meesha yaalla waxa weeye go'aankan dadka ajaanibta ah ee ku yimi fiisaha dalxiiska dalka Turkiga laga doonayo sababta ay dalka ku sii joogayaan inay cadeeyaan marka ay cusboonaysiinayaan fiisaha waa sharci jira, waana sharci ilaa iminka immigrationku uu xaqiijiyey inuu yahay sharci miiska saaran. Hirgelintiisuna sanadka cusub ay noqon doonto, laakiin qaabkee loo hirgelinayaa? Sharcigu ma wuxuu noqon doonaa 2020-ka laga bilaabo waxaad xaq u leedahay sanad in lagu siiyo kadib baan lagu jadidin doonin? Ma wuxuu noqon doonaa intii aad hore u joogtay mar haddii aad jadidinaysid waxa lagaaga baahanyahay sabab aad ku sii joogtid ilaa iminka macadda? Laakiin waa sharci la ogaan doono. Dadka ku soo socda dalka Turkiga, dalka Turkiga de inaad sabab u timaadid baa loo baahan yahay. Dad badan baa waxa laga yaabaa inay dalka ku noolaadaan ama muuqaalka quruxda badan iyo dalkan inuu Yurub u egyahay keliya uu imanaya. Sharciyadii haddii laga dhigay in aad caddaysid sababta aad dalka ku joogtid, waxaad u baahan tahay inaad ka fikirtid inta aanad kharash badan soo gelin, inta aan $1,000 laga qaadan sababta aad dalkan ku joogaysid. Waxaa kaloo jirta
دي مركا شرعية دالكا لتلماميو دالكا شرعية دي سوي إسبت بدلان مركا استوحي أباهيهين قفك استودون يدالكا إنو يمادو أما دالكا قفك تشوغا إنو لسعود إسبت دالة دعيا محيهين إن الله سعده وجاده محا شرعية أو عصب أو كقبنا يا إن وجاده هدي أنا تاسي إيمان وحا إيمان دونتا إن شرعي أنا دوجين عاد مركا كسو خرج جروديد دبلادنا هدو عاد خسارة بدن قشيد أرين تاس أيان عاد دوني إن عن إذن كحقيقيو إن هدي عن إذن كعلي وحوية حير وحاجر مينسك سارن ووالي دولة تركي واني سي رسمي او شرعي قرين اما اهني او عدين او تلمام يددك دالحيسك دالكن كوچوغا اما في عقامة دا وقتك قابن كوچوغا ان لويدين دونا سبب اي دالك كوسي چوغان هدي اهني هلين ان دالك اي اساق بحي دونا دالك تركي قو سيدا dadkii la socda taariikhdiisa qayb kamida ay og yihiin waxa saarnayd cunaqabteen 100 sanadood ah cunaqabteentaasi waxa laga qaadi doonaa 2023ka waxa loo ogolaan doonaa dalka Turkiga inuu la soo baxo shidaalkiisa xisbiga talada haya ee dalku wuxuu isku dayayaa in uu isa sii adkeeyo oo uu talada sii hayo si Turkigu meesha u tiksanayna uu gaaro isku filaansho uu cid kasta kaga marmana uu gaaro marka waxa suuragal ah si arintaasi ay u dhacdo in talaabooyin badan oo adag la qaado dad badan baa waxay ku oranayaan Soomaalida Turkigu aad buu u jecel yahay wax laga yaabaa sharciyadoo dhan laga soo reebo waxaan doonayaa inaan in yar u cadeeyo dadka Turkidu dadka Soomaalida dhawaan baa ku baraarugeen inay joogeen inta badan waxyaabaha su'aalaha ugu badan ee lagu weydiinay waxa weeye masuuriyan baa tahay ma kala garanayaan dadka Turkidu ma aha dad ummadaha caalamka ku furnaa oo ilbaxnimo ay ummadaha ku dhexgalaan iyo sameen jiray ma aha waa dad iyagu isku xirxiran waa dad iyaga iyo xadaaradooda kaliya aaminsan shakhsiyadooda iyo turkinimadooduna ay kala weyntahay wax kasta laakiin cidda inaga in soo dhaweeyneysay waxay ahayd dawladda Turkiga dawladda Turkigu hadii ay aragto in ay ku waayayso codka shacabka soo dhaweynta ay soo dhaweeyneyso dal kale ama dad kale waxaad ogaataan in ay horumarinayso codka shacabka waayo dawladdan ma sii jireyso oo talada ma sii haynayso hadii ay kalsoonida dadka lumiso hal qodob baan doonayaa inaan u raaciyo dadka doonaya inay business-yada ama ganacsiyada dalkan ka furtaan hal qodob baan doonayaa inaan raaciyo ogolaanshaha shaqo oo dalkan laga qaato qof kasta oo raba inuu ogolaansho inuu dalka ka shaqeyn karo uu leeyahay wuxuu u baahan yahay in uu shaqaaleysiyo 4 qof oo Turki ah sida caadiga ah qofka Turkigi lacagta ugu yare uu ku shaqeeyo waa 2000 liiro waa wax u dhigma $350 waa qofka aan wax badan baran oo haduu doono ilaalo ama waardiye qofka ugu badanna wax laga yaba 5000 liiro iyo inuu ku shaqeeyo 4 qof haddii u baahantahay marka ogolaanshaha warqada ogolaanshaha inaad shaqeyn kartid waxaad u baahantahay inaad 4 qof oo Turki ah shaqaaleysiisid marka systemka dalka iyo qaanuunkiisu waa qaanuun u shaqeynaya muwaadinka waa qaanuun aan u shaqeynayn qofka ajnabiga ah arinta in lagu baraarugana waxaan rajaynayaa insha Allah arintan iyo sida ay u hirgasho iyo go'aankan sida uu noqdo inaynu hadii Allah idmo dib wixii ka soo kordha aynu isku la socon doono dhamaantiin aad baan idin salaamayaa inta aynu ku kulmi doono insha Allah muqaalka xiga assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh